barnaamijkan looga soo horjeeday duqeynta la sheegay in dawladda Kenya ay ka wado gobolka Gedo ayaa saameyn ay ka soo gaartay dad shacab ah iyo xoolo waana oo maanta ka dhacay degmada Balanbale ee galbeedka gobolka Galgaduud barnaamijkan way soo agaasimeen qaybaha kala duwan ee degmadaasi ayaa sheegay inay aad uga xun yihiin duqeynta diyaaradaha dawladda Kenya ay ka sameeyayso gobolka Gedo iyo Jubada dhexe waa kuwaana qaar ka mid ah dadka dibadbaxa dhigayay oo ka hadlaya dareenkooda sida ay ugu xun yihiin xasuuqaas oo socday in muddo ah oo dheer gobolka Gedo ku socday oo ay geysanayaan ciidamada Kenya xasuuqaas oo loo geystay gaar ahaan dad khaas ah oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedba waxaanu leenahay Kenya dalku nagama dhexeeyo ha nooga baxdo dalkanaga Kenya marka u horeysa waanu ogaanay Kenya Amisom ka mid ma ahan nabad ilaalinu ma jeedo waad arkaysaan diyaaradaha garaacahaya Amisom kama soo duulaan meelaha fariisimadooda kama soo baxaan toos waxay uga yimaadaan Kenya ay toos uga yimaadaan waa cadaawad soo jireena Kenya waxaanu leenahay si daba dhulkanaga ha nooga baxdo annaga iskale Balanbale waxaan dareenkanaga ka muujinaynaa halkan maanta oo aan ku muujinaynaa dowladda Kenya falkii ay ka samaysay deegaanka Ceelcadde halkaasoo lagu xasuuqay dad shacab ah oo aan waxba galabsan waxa geysteen aan jirin dalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa loo sheegayaa Soomaaliya uu ka jiifaa waa ka jiifaa Soomaaliya waa waayo waajibkiisiina buusan gudadhin dowladda dadka masaakiinta oo madaxda u yahay waa hoostiisa lagu jarcayaa waa inuu ka hadlaa war nafta ilaahay waa gooyaa hadal intaasaa doonaynaa Kenya Kenya suuqeeda waa sameynayaan baatada Kenya ha naga baxdo Soomaaliya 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 Gudoomiye ku xigeenka degmada Balanbale Cabdirsaaq Axmed Xalane ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland inay arintaas ka hadlaan degmada Balanbal waxa damiirkooda kiciyay waxa soo bixiyay barnaamijkaas oo ahayd inay ka hadasho marka ugu horeysa Jubaland oo ay ka tirsan tahay gobolka Gedo Jubaland ay ka tirsan tahay waxay ahayd marka in barnaamijkaas madaxweynaha Jubaland inuu ka hadlo in baarlamaanka Jubaland ay ka hadlaan in xasuuqaas shacabka maareegta lagu sameynayo oo dowladda ay sheegatay dowladdii Kenya madaxweynaheedii Uhuru Kenyatta wuxuu sheegtay in barnaamijkaas qabiil uu ka dambeeyay degaa gobolka Gedo ayagoo ku xanka soo bixitaanka magaalada Kismaayo ayaa la Cabdullaahi Jaamac telefishinka caalamiga ah ee Hong Kong magaalada Balanbale.